Marcus. ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka sida dhaantada saarka iyo heelada ayay dhallinyarada ku dhaqan deegaanka lagu magacaabo qurac joome gaar la yihiin. Barxaddan iga dambaysa waa goob ay iskugu soo baxaan dhallinyarada deegaankan, kuwaasi oo kuwa deegaanka degan iyo sidoo kale kuwa miyiga ka yimaadaba ay halkan iskugu yimaadaan iyaga oo ciyaaro kala duwan ku soo bandhigo. Goobtan waxay madal u tahay dhallinyaro badan, kuwaasi oo ciyaaro kala duwan oo dadka imaanaya goobtan iyo xilliyada munaasabadaha ay jiraan halkan ku soo bandhigo, qofkii daawadana farxad gelinaysa. Bandhig ciyaareedka hidaha iyo dhaqanka weli kama suulin Soomaalida, gaar ahaan kuwa dega tuulooyinka miyiga kulaala ee dhaca gobollada dalka. Dib marka loo raaco taariikhda dadka Soomaaliyeed, waxay ahaayeen reer guura dhaqamadooda ay kala duwan yihiin, laakiin ka siman ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waa koox dhallinyaro ah oo si nabad ah ugu dhaanteynaya tuulada qurac joome ee gobolka Bakool. Wiil iyo gabar isla fahmaya jaangooynta ciyaarta ayaa marka ay isku dhacdo dhaantada soo boodaya mar qurac, si xiise kale ay ugu yeelaan ciyaarta oo marka hore ku bilaabanaysa erayo ay isku jiibinayaan dhallinyaradan sida meegaarka ah u taagan ee iskugu jira ragga iyo dumarka. Dhaanteynaya iyo hadulaha guudan xalfadda markay tahay aan qaas ahaan u dhilnaa. Marka waxay tahay hadulaha guudan barnaamijyaha marka aan u dhilnaa xagga aroosyada, xagga hadulaha guudan markay shareerka ama kunka ay tahay aan qaas ahaan u dhilnaa annaga xagga gabdhu hoontan kaleena. Waxaan kuu soo dulmaray webiga aan doon lahayn baan kuu soo dulmaray markaan idhaahno isla helno. Wuxuu dulmaray waabi aan doolehen baa lagu soo arra arra wakaad. Marka kadib baa dhexda soo galaya oo lasoo wareejinayaa. Wasiyaan waxaa jira hadulaha guudan dheesha ay waxaan waaye ay qasmayso oon la okale inuu hadulaha guudan jarinta markii xagga jaritaanka uu halaaba camal taa iyada ma suurtagelayso. Markii la wanaajiyo isku dhacdo unbaa hadulaha guudan iyo hadulaha yiraahda waxa waaye aan laisla jibin karaa oo la dheeli karaa. Dhallinyaradan ku sugan qurac joome ayaa sheegay in ciyaartan ay tahay mid ay dheelaan xilliyada qaar, waxayna tilmaameen in ay isku madadaaliyaan qaybna ay ka tahay soo nooleynta ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida. Ciyaaraha nooc kasta ay leeyihiin, mid saara la dhahaa oo habeenkii dhallinyarta iyo dumarka ragga ku dhaca loo tumaa, midna waa midda dhaantada ah oo saad u aragteenba dhaantada oo ragna dhexda galaya iyo dumar. Middeeda kale waxaa la tumaa xilliga aroosyada iyo markay wiftiyo jiraan oo soo dhaweyn ay jirto, iyo horteeda badan la tumaa. Saad u aragta midda magaalada goobaha banaanada oo barxad dhinka ayaa lagu tumaa. Marka haddaan waxay warbixinkaasi iyo deegaanka waa qurac joogno, khaasatan Soomaalida meel kasta ay joogtoba hadba dhaqan ay leedahay. Kulley dhaqanka annaga waa dhaantadaas oo hadda si uu saaxiibkay kaaga sheekeeyey heeladaas aan u naqaano way. Soomaalida ayaa caan ku ah ciyaarta hidaha iyo dhaqanka, waxaana ciyaarahaasi ay u kala baxaan qaybo kala duwan oo ay dheelaan dadka reer miyiga ah
xilliyadii hore ku dhaqnaan jiray gobollada dalka iyo kuwa weli hadda miyiga ku dambeeya. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.